والله socotaan berber wax ka socda dowladdu intee dadku u sheegmaysa anaga dadku u sheegayna in badan baanu qaylinay waxaas markay soo socdeen baanu qaylinay reer Soomaaliland baanu la hadalay waana la yaaba waxa la yisiri dee sala caleed dee nimanku meesha daygaa sheeganayo waataa maanta baa arkaysaa waxaa la idiin sheegayaa mid bay idin kaga filan waxaan imika imaaraad kan iyo waxaan hal qodob bay idin kaga filan maxamuud xashi ma qirtay in uu xasan sheekh maxamuud saxeexiska sallika soo ma saxeexa balle maya waxaan idiin sheegayaa erigii hore dowladdii cabdiraxmaan tuur cabdiraxmaan tuur markuu dhacay keligii baa yidhi shaksiya baa yidhi war anigu federaal baa ilaa aboon hadda waa isagoo shaksiya ma oran reerka uu soo shiro weynoo federaal innagana inagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen xasan sheekh maxamuud heshiiskii wasiirkii madaxtooyadaana afkiisa inooga qiray haddana hadii yaabeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaalaho ku socota xagga horta in wax layna xabsiyo soomaalilada wax layna xabsiyo waxaa idiin daliila horta dee waa taa madaxtooyadeenni way guurtay xamar baa laynaga xukumaa heshiiskan dubay laftiisana xamar baa laga saxeexa hadda balagaad inagu waa dilaynin qoladeenu madaxdaadu markay iyadu madax mustaqilato madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa dadkana wax u reebtaa markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo intii yareedi shacbigu qaadan lahaabay dee yagu qaadanayaan shacbigu waxba uma reebayaan marka horta ta inagu dhacday waa taa saddex dilaal baa inagu dhacay berbere markaa waxba uma xadhay shacbigii waxba uma xadhay tayna qabsatay taawey maantaanay xaqiiqadii timid milyan iyo 500 berbere jooga sarifkiina 89 uu marayo maanta mama yuusuf uu ku cabaa mise uu ku noolaadaa markay yidhaahdeen waanada dad siyaas heshiiskeedii maahana wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa balito waan dii sheegay iyadaa qabsatay meesha bb weyn ma haysato xukuumaddana qabsatay ujeeddo kalaana ka lahay anagu haddaan reer berberena waa ognay laakiinse shacbigu ma ogan umana sheegi karayno laakiinse way ogaan doonaa maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaa sallax aleh tasoorti waa taawi waxaana idiin sheegaa sida gudoomiye idiin sheegay dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii waana xildhibaan waana jiifkayga aninka waanu aydsannahay kacdoonka iyo gadoodka shacbiya reer berbera anagoo kaga wakiila ummadda reer berbera kaga wakiila waanu taageersanayna waanaanu aydsannahay dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan weey daadeer xukuumadduna kama xoog weyna tf weyne haddii edaab u socon weydo waa laiska hor iman dee yaa haddii edaab u socon weydo hadday dadka istiraahdo ku tumo wallaahi baanay ku tuman karin iyo billaahi talaah kuma tuman karto edab waa servant khadam weye iyagaa khaadimiina oo shacbiga awoodda leh maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsada maaha dastuurkeena waa aragteen awoodda ugu sareysa ee qarankan waxaa leh shacbiga Soomaaliland shacbiyow waad diidi kartaa wixii xumo laydinma qabsan iyadaana iska tegin ee idinku tegi maysan taasuna waa taa weyn waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabayna khiyaamo qaran bay ku jirtaa khiyaamo qaran bay gashay waddankii iyadaa wareejisay hadal yar baa kuninteen reer Soomaali reer dhano reer Soomaaliland ya inana kiir waan wada jirnay saxeexiisii ee barya iyo farmaato adeega waa maqli sida hadalkiisa waxaan ka codsanaya madaxweyne madaxweyne ayagiiba wada saxeexay xasan madaxweyne noo tixg bal adeega marka waynu falanay baan idin idhi wallaahi waynu falanay bilaahi yatlaa maanta waxa la aliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karamo ay ummaddu u hayaan ma jirto marka waxaan anugu leeyahay shacbigu ha tashado haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda shacbiga go-aankiisa ha gaaro ha tashado
وانا سنة سنة دي شيغي وبالله توفي كل المياله لعنت توس يا بركي وصول لعنت تهبشير بيكون لعنت صمت البالي نقاطة وبحال لوك الحين سنة يتلي سبية صمت صمتك يعني كيف؟ لأن حجايب هاي تاسو صمتك يدي صمت اللي هذا كيف؟ أنا تدوح على الأيام كلوي محاد تلي سم يا صمتل تلي سم بابا عالم كي له نم قاعدين وين نودي به وصوب العودة به يوت تدري يسو وما حد تاس وما تدري شيء يدو حكمته وما تدو حكم كا قاعدو هل كسر مرة يعني لعنتي أكيد تهبشين بالو شوية بالك هايستان شيء هايستان وا وحوي وا تهبشين تلفون كلو دي بينه وصمت العقد لو شوية إذا كنت بكابر حتى تشتفي كري هل كابر الحكم كنت قالوا حتى لا أنا أنا قول ما يرد ما قبض سدي كلام قبض سدي إذا كنت بلدي كنت قتل يا حكم سؤال سؤال كذا واحد هل كان يدين لي وحبا قرصونا وصوب حدوننا وميلها كيف هم يدون تانا حبا قرصون دكتور واحد لي بربرا لي دير أتصل عليه يا لكن سفيها لغية ما كان واحد يقبع حيا سؤال كذا حلو قال شقاله محي قندراس كيو ديجن يو وحيابا يسكو ديجن ما ندفع فاين كتا قلت ده شقالها كور وكوي وهري ما انت بربري وي حلت دكتي واي دي وا وا اخلاقيات حتى كم حسيت نمبر 1 لما بلوت بالي روي كونتراتي انت قلت نص ولا لي نص في كلام حلل بلوت صحيح تبريريه وتبريريه شغال برملانة ما بقى احترام بقى هندي باكستان ما كاينه اي برملانة تصدق هذا الله يا ابن انت تحبها تشوف كل اللي تشوف وحاير سكسنا هي يا دبل دمبا كن ولا وحا ما هو واحد ولد السيسو وهو حوق وذا ساري بحيد دولت يدا كسو قاعد تكتب واحد باب لاينكو تكتب وحوق اللي تشد دم راح تويده ده مرجع على العموم تكتب سؤال لي انا قلنا وتاجر سنه وحلالي وحلوك عنهم